سوماليا waa dal badan alaabaha ka soo dhoofsada dibadda hadaba in dalka wax lagu soo saaro ama lagu warshadeeyo waxa ay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay qiimaha alaabaha oo jabnaada iyo sidoo kale in ay dhalinyaradu helaan shaqo abuur caasimada muqdisho waxa laga aasaasay warshad dalka wax badan ka bedeli doonta wax soo saarkiisa isla markaana laga sameyn karo shaqo abuur sagaal boqol sagaashan iyo koowdii kaliya dawladdii dhexe ma aysan burburin laakiin sidoo kale waxaa burburay dhammaan warshadihii waagaas oo ahaa qaar dawladda dhexe ay maamusho oo la jaanqaadi jiray warshadaha dawladaha dhigeenna ah badanaa ganacsatada soomaaliyeed ayaa ah kuwa ganacsigooda uu ku salaysan yahay soo dejinta alaabaha warshadaysan iyo sii iibintooda waqti badan iyo maal badanina uu kaga baxayo 73 sano kadib waxaa soo ifbaxay isbeddel shirkada gaar ah oo isku dayaya inay bilaabaan warshado kafeeya baahida dalka Soomaaliya hadaba waxay dhalinyaro is abaabushay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka bilaabeen warshad ay ku tiirsan yihiin warshado iyo ganacsato kale oo aad u badan warshadan oo lagu magacaabo Sunbag waxaa aasaaskeedii iyo ujeedkeediba nooga waramay معمولها جود سنباك أحمد حسين حاجي. أرت تاريخ شركة سنباك وتاريخ دار نقول إن إلا إيو لابد يكون يكودي شركة دنا أساس كده كوادو في هاي سنة لابد يكون يكودي أيضا مركز لونتي لفيرين هايو باهي جرت ودم كا جرا شركة بي يجرا شركة شام بيو لو قاعد إن جرت باهي أكو ودم كده وباهي وحصو صار لابد كده من يردني وباهي نشاق مركز في رده مركز ما دام العكين بتجليه ودم كجرتي saas ay fikradu ku imaato soo marka wax soo saarka horta runtii anagu waxaan soo saarnaa adduunka waxa lagu yaqaan corrugated board macnaheedu waxa waaye waa artay boxyalkan hadda shirkadaha biyaha shirkadaha malaayiga shirkadaha qudaarta waa box loo baahan yahay wax walba la qaadayo meel la geynaayo in loo isticmaalo warshada runtii markaan koow waxaan sameynaa warqado fidsan ee loo yaqaan reels ayaan keenaa wax walba oo ka dambeeyo halkan Soomaaliya lagu sameeyo oo hanu qodo wax la dhaho 5 ply ama la dhaho 3 ply oo maanta dhalinyarada Soomaali ah ayaa soo saaray koo xagga bulshada iyo wadanka runtii waxay soo kordhisay waa cilmi iyo shaqo maanta dhalinyarada Soomaali ayaa ku shaqeynayo mishiina ah mishiinada ugu casrisan ee adduunka laga isticmaalo horta waa taas waa koo runtii dhaqaale ayay keentay ilaa shaqaaluhu maanta shaqeynaya lacag bay qaadanayaan lacagta wadanka ku noqonaysaa soo cilmi iyo shaqo bulshada Soomaaliyeed midda labaad xagga ganacsiga runtii culaysi badan ayay ka soo dejisay for example macnaha tan kaasiyo waxyar waxaa ka mid ah shirkadaha maanta waxay u baahan yihiin qof baa soo wacayo dalab soo dhiibanaya 5 kun oo karton ayaa u baahnaa 5 maalmood gudahooda 3 maalmood gudahooda 7 maalmood gudahooda dalabkiisu waa u diyaar customer-kaas marka waa alaabtu aniga iga qaaday ayuu suuq geysanayaa ku ganacsanayaa markay ka dhamaarato oo soo wacaya dalabkiisu waa u diyaar meesha uu shalay ku qasbanaay inuu ka dalbo Hindiya ama Dubai si uu 2 bil 3 bil waqtiga ugu imaaneyso ku qasbay inuu soo gado oo isticmaali lahaa 3 bil ama 4 bil maadaama container la soo rarayo ee lacagtiisa xayirmeyso ugu yaraan 4 bil 5 bil inay lacag ka xayirmato dalabkan uu waqti dheer sugo maanta wuxuu fursad u haystaa xaafada dariskiisa waaye uu dalabkiisa soo dirsanayaa 3 maalin 5 maalin gudahood dalabkiisa baa u diyaar shuu ku shaqeysanayaa maamule Axmed ayaa sidoo kale noo sheegay in hal abuurkani si weyn uga qayb qaadanayo shaqo abuurka dhalinyarada iyo koritaanka dhaqaalaha dalka. Maanta dadkii waxay ogaadeen muhiimadda ay leedahay wax soo saarka wadanka gudihiisa. Kolley waa dabcan waa la socotaa hadda warshado badan ayaa wadanka socdo. Anagu runtii waxaan aaminsanahay marka hore dadkii markii la wada arkay in dibadda wax laga keenayo qof walba wuxuu dibadda u raadsado. Marka fikrad waxaa imaatay amada wadanka wax soo saar male hadii wax la soo saarayna waxaa jirta wax la dhahay xun laakiin hadda maanta markii arkeen shirkadda Sunbag inay tahay shirkad la tartamaysa adduun weynaha runtii waxaa imaatay fikrad ah alxamdulillah maanta wax alla waxaan u baahanahay wadanka ayaan ka helaya oo dhiirigelinayso ganacsatada weyn ee wadanka fikir ah qof walba inuu keeno fikrad wax soo saar ee wadanka ka shaqeynayso kow maanta Sunbag ugu yaraan waxaa ka shaqeyso shaqaale gaaraya ilaa 30 qof oo maanta ah 900 shaqaale Soomaaliyeed horta ku shaqo gelin runtii labo Sunbag maanta waxay keentay cilmi oo dhalinyaradan maanta noo shaqeeyo mashiinadan wax lamida weligood maysan arkay waxay noqotay fikrad cusub midada kale
dhiirigelin dhalinyarada maanta Soomaaliyeed markay arkaan warshado wax soo saara wadanka jooga ee noocyada lagu shaqeynayo waxay keentay dhiirigelin ah dadka inay dhahaan wadankayga ayaan ka shaqo ka helaya waa inaan dadaalaa si aan wadankay aan uga shaqeeyo fikrada ugu soo darso sidoo kalena waxa uu maamuluhu sharaxaad inooga bixiyay caqabadaha ay wajahaan cidii ku hamida inay Soomaaliya ka hirgeliso warshad baahi weyn ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed dowlad iska tabaray soo ciladda markii hore ugu weyneyd waxay ahayd nabadgelyada maxaa yeelay markii aad warshad ku fikirto waad aragtay wax mashiin meeshii nabadgelyo darro qofkii ganacsiga ahay waxaa galaya walwal ah haddii alaabtan keeno bari dhibaato walba ku dhici karto sama soo hadda alxamdulillah horta xagga nabadgelyada waan roonahay oo soo daraadeed waa warshadaha ay soo badan weeyaan caqabada iska jirjirada waxaa ka mid ah isku markii wadanka in maanta wixii laga sameeyo Sambaag runtu waxaa fiican inaad si fudud loogu geyn karo Soomaaliland Puntland ma fahamtay gobol walba ee ka tirsan wadanka Soomaaliya marka uu ha noqoto wadooyinkii iska baaba'ay ee maanta baabuurka xamarka baxaya aadaya 90 kilomitir uu soconayo 6 saac 7 saac meesha adduunweyne ay qaadanayso 40 daqiiqo 50 daqiiqo warshada hadana canshuur dhaaf oo looga baahan yahay xagga wasaaradda ganacsiga ama dowladda maadaama warshad wax soo saar wadan ku taalo in ay heli karto canshuur dhaaf aan ahayn sidii qof alaab dhammaystiran keenayo iyo qofka keenaya raw material wax lagu sameynayo la isku canshuur isku meedka marka caqabadaha way iska badan yihiin laakiin alxamdulillah waxaan aaminsanahay inaan ka bixi doono kana baxo haddii aanu muruqeena maskaxdeena iyo maalkeenaba isu geyno waa hubaal in aan soo saari karno aqli saliima isla markaana aan ku gaari karno khayrkeena Bushra Cali Nadir CBA TV Sambaag magaalada Muqdisho.